ilaahay baa mahad leh oo runtii maanta noo suurtageliyey maanta halkan inaan kulligeen nasiib u yeelanno fursadaan aan dib u fureenno muddo dheer kadib taalooyinkii qaranka oo ahaa astaan iyo taariikhda dalkan uu lahaa runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo sharaf weyn ayay noo tahay inaan qayb ka noqonnay in aan dib u soo celinno xusuustaas iyo maxaan kuu dhahdaa taalooyinkaas taariikhda noo leh astaantana dalka u ah dal walba wuxuu leeyahay astaan wuxuu leeyahay taariikh iyo wuxuu leeyahay dad ay ku faanaan ama halyeeye ha yidhaahdaan ama hiiro ha yidhaahdaan oo dhinac walba ah runtii annagu hiirooyadeen waa badan yihiin laakiin waxaa loo baahan yahay sida maanta aan u xusnay taalooyinkaan u sameynay kuwa kalena inaan u sameyno taalooyin oo waddankan contribution wax badan ku darsada wax badan u geysta oo wanaaga dalkan runtii waxaan aragnaa sababta aan u xuseenno oo aan ugu sameynayn taalooyinka ay tahay inay qayb ka ahaayeen halgankii dalkan soo maray waxaan furnay suu sheegay guddoomiyaha hawataako sayidka maxamed soomaali ama waxaa loo yidhaah waxaa soomaalidu inta badan u taqaano dhagax tuur iyo maxaa lagu yihahdaa axmed gurey iyo kuwo kale oo aan furi doono insha allah haduu ilaah yidhaahdo sababtana waxa kale maaha iyagu waxa weeye waa simbol laakiin dad badan oo aada u badan ayaa halgankaas ku naf waayey ku xoolo waayey dhibaatooyin iyo xarig u maray waxayna qayb ka ahaayeen oo annaga haddaan maanta aan joogno ay ku soo urureen wax walba iyo halgankii ay ku jireen s y l oo runtii dhammaystirtay xorriyaddii dalka inay dib 1960-kii ay isugu keento ayna u midayso waqooyi iyo koonfur labadii qaybood qaybna ingiriisku gumaysanayay qaybna talyaaniga gumaysanayay waxay ka wada shaqaynayeen kulligood waxay ahayd ama halgankaasi ay u soo mareen waxay ahayd xorriyadda dalka in dalka xorriyad uu gaaro xorriyaddaasu maxay tahay marka in dalka uu gumaysi ka xoroobo dalka inuu qabjab ka xoroobo dalka iyo dadku inay quursi ka xoroobaan iyo weliba tan ugu muhiimsan dadku qabyaalad inay ka xoroobaan waxay keentay qaran marka qaranna macnaheedu waxa weeye waa heybad iyo sharaf iyo mansab iyo maamuus qof walba oo soomaali ah adduunka laga yaqaana magaciisa meel alla meeshu tagana ee sharaf iyo soo dhoweyn iyo karaama uu ka helo waxaana lagu gaaraa wadaniyad waxaa lagu gaaraa midnimo yaa lagu gaaraa muddadii aan intaas haysanay waad ogtihiin soomaaliya kaalmaha ay adduunka ka gelaysay iyo meelaha muhiimka ee adduunka uga jirtay iyo qadarinta iyo sharafka iyo karaamada ee adduunka ku lahayd waxaana intaasna gaarsiiyey waxay ahayd qarannimo iyo lagu raadiyo wadaniyad maaha qabiil ma ah maxaa yeelay markii aad qaran raadinayso waa inaad wadani aad tahay oo aad ka hadlayso dalkoo dhan kan ku gumaysanaya ama kan raba inuu hoos kuu dhigo kuuma imaanayo haddaad qaran tahay laakiin waa ku haweysan haddaad qabiil tahay maxaa yeelay gumaysigii halkan imaanayay naftigoodu haddii soomaali qaran ay ahayd ama qaran ay lahaan lahayd maysan imaadeen laakiin waxay ogaayeen soomaali inay qabiil u qaybsan yihiin intaas aan qarannimada aan haysanay qarannimadeenna ay xoog lahayd midnimadeenna ay xoog lahayd dadkeenna wadaniyadoodii ay xoog lahayd iyo midnimadoodii waxaan gaarnay meel annagu aan afrikada kale wax ku tarno oo aan gacan ku siinno kuwa naga hooseeya kuwa raadinaya inay xorriyadooda helaan oo aan tababaro u sameyno aan dhaqaalo ku siinno si ay xorriyadooda u helaan kuwa ishaysta oo dagaalada ka dhexeeyana inaan nabad dhex geenno ciidan dhex geenno heshiisna ka dhex sameyno intaasna waxaan ku helnay waxa weeye meesha aan ka taagnayn afrika iyo meesha aan ka taagnayn caalamka meeshaas weye meeshaan u socono marka dowladdan waxay u socotaa intaasay u socotaa waxay ka hadlaysa waxa weeye in qaranimadii la xoojiyo in lagu dhiso qaranimada wadaniyad lagu dhiso midnimadii la soo celiyo dhallinyarada marka waxa weeye dhallinyaradii hore idinkama fiicnayn laakiin waa idinka wadanaysanaayeen aan odhan karaa ama maybe waa idinka dhiiranaayeen laakiin idinkama aqoon badnayn waxay fahamsanaayeen sida keliya oo gumaysiga looga adkaan karo inay ahayd foormulahaas aan sheegay maantana annagu haddaan nahay dowladdii waa ku dhiirigelinaynaa dhallinyarada cid walba muwaadin waa ku dhiirigelinaynaa waan ku faanaynaa taariikhdeennii hore aan soo marnay oo ahayd intaasaan sheegay oo inaan adduunka meel fiican kaga jirnay
هذا ماشي أصعننا أي تاي أدونك إن الماشي إيميل كافي عن أنا هيكسنه وعن هو قاري كرنا إسكو دوبنا شو يو ودجر يا من نمو يا دلني يرو دي ديرن يا هو قاري كرنا أو فهم سن واحد كلية دل كانوا كهر مري كرو ما قعيني يا شرف كاني يا كرامة دينا كسوعين كرنا أي تاي دت كي نجا في عنا أو نجا هري شلي أو حريدا كاني إن أنا وضي النه وحي وناكسنا يا قبتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.